ka qayb qaado tabarucaadka madarasada masaajidka khayr doon ee xaafadda Stud House ee magaalada Hargeysa. Madarasadan oo ah mid ay baahi u qabaan shacabka ku dhaqan xaafadda Stud House ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa ka hadlaya baahida bulshada xaafaddaasi u qabto madarasada iyo sida ay muhiimka u tahay in loo dhammaystiro dhismaheeda. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والعليال رقية دمر با تلك مسلمين تا اسمالك كوه الله اي مغلق دونا وحاني نيسو بندقية يا مشروع معاش بضن اتكيه لسان بإنه تعالى في آخرة با وفك مسلم كنا وإنه خير نفتي سأقدمه ويان خير كاسي و حسنات كيسي أجر كيسي و هيري دونو مركو هدية كتغو غير آخر و نوضو مشروع الوحويان و مدرسة خير دون مدرسة و حلو داقي بل بلو داقي و حكوتها لا حافظ دي ستيت هاوس كاليرا إما قال لها هركيس كوتها لا إدات كدنير تي أي كنو ليهين عدي هركيس شوكتي أركتنا ويا قانان دات كاسي حالة داي كنو ليهين دات أغونا كوبضن دات مرغمالا يا كوبضن مدرسة داني وحبضن بي أقبن دون تعرورتا أغوامها يا عرورتا دنير تا أح وحا كوكا مدرسة داني وحا كوكا عيسا تقريبا شنة تواتن كون إلا سيديتن كون أو دولار والضبق بقى لغير ليه الطبق أي نقول سا كي هو سي يطبق يسره سيدا أوديد ولا ريال هدي أي نكق يبقى ظنه وحينو نقول سا صدقة شارية إذا مات ابن آدم انقطع عمله هو النبي صلى الله عليه وسلم يقفك بالآن كما كل انتو عمل كيس هو يستهجى وحيا بأي النبي صلى الله عليه وسلم كسر ربي أعمال إطاعات أن نفعي يدفتي أني دماني حتى مرك هذه المطوة وحكم إذا وعلم ينتفع به النبي صلى الله عليه وسلم ولا ليال وحين هل كان كسو قد بنينا رواق قف كستوى مسلمة وآخر ديسا وصحي قادان يكو جهن رواق سي أو كسابسا كغيب قادة شوين وكغيب قادان إنو دسمها مدرسة كتالا حافظة استاد هاوسكا خاصة مساجد خيردون مدرسة داسي وصاد ركتان دسمهيغا يموقال كيغا داد أخيارة ووناكسن او دايقين دول او كدو مكا استاد هاوسكا كدو كاسو لربو مدام وحافظة ايو بلانتاي دنيار oo aad runtii boga dhulka ugu haya in loo dhiso madrasad ay ubadku wax ugu bartaan lagu baro akhlaaqda islaamka lagu baro dadnimada lagu baro la xijeelada inuu marka uu qofu la xijeelo u yeesho meesha uu ku nool yahay marka waxa la inaga rabaa inaanu ka qayb qaadano dhismaha madrasadaasi qof walba wuxuu kaga qayb qaadan karo walaalayaal waxaan halkan idinku sheegaynaa arrin nala soo gudbinaday annagoo ah dadka ku nool xaafadda Stud House-ka danyartaan waxaa la nasiiyey dhul dhulkaasi waxaan doonaynaa inaan madrasad ka dhisno madrasadaasoo dhulkala noogu tabarucay aan doonnaa inay culimmada ina soo bandhigaan inay tabarucaad ku dhigayaan marka waxaan isdhicinaa idinma macno ceelo idinma qodnaa laakiin waxaan ogaanay walaalahay muslimiinta inay naga caawin karaan daraasadda soo ah dabaq 10 in laga dhigo 10 class oo ardayda wax lagu baro waxa lagu dhigay wax kale ma waa quraanka kariimka waxana wax lagu dhigay ardayda da'doodu ka bilaabanto 6 jir ilaa 18 jir waanta ilmuhu wax xafidi karo waxna la fahansiin karo quraankana si fiican loo bari karo marka walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa in arrintaasi la naga caawiyo oo wax lagu qiyaasay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال. سيدا المغليني وضياشة حافظة يقول لي اسمها مدرسة خيردون
waxay ku baaqayaan oo ku wargelinayaan wadda muslimiinta in madrasadaas lagu waafay dhulka ee la siiyey xaafadda ay leeyihiin ka faa'iidaystaan oo wax ku dhigtaan marka in madrasad loogu dhiso laba dabaqa hadduu alle subxaana watacaala qadaro isgasho in iyagoon jeebalka gacantaana waxba ku haynin oo ah xaafadda yara agooma agooma ku nool wada agooma ay ku nool yihiin dad umar kumaar ay ku nool yihiin inay u baahan yihiin in la caawiyo oo qof kasta uu ka qayb qaadan karayo oo ka qayb qaato kii ciid ku darsanaya kii sibir ku darsanaya kii garaad ku darsanaya kii magaranaysa agab kale oo wax lagu dhiso ku dhasanaya kii lacag ku tabarucaya qof kastaaba wuxuu ku darsan karay inuu ku darsado madrasadaasoo oo magaranaysa walaalihiisa muslimiinta suuga farxiyo uwadka iyo jiilka soo kacaya ee ku nool xaafadda Starhouse-ka dhulkan la siiyeyna ma aha dhulkii Starhouse-ka ee dowladdu lahayn ma aha laakiin waa dhul ku dhow oo wadda ay u dhaxaysaba xagga Starhouse-ka oo si waqfiyo dan alla loogu dhigi doono ilaah isha idinkiisa insha allah marka waa ummadda muslimiinta baaqaasa loo jeedinayaa inay ka qayb qaataan oo kii magaranaysa faafin karaya ummadda usii gudbin karaya kiisa wax ku darsanaya yaan loo hayaa insha allah waxaad kaga qayb qaadan kartaa oo aad ugu dari kartaa tabarucaadka aad ugu tala gashay inaad kaga qayb qaadato madrasada masaajidka khayrdoon ee xaafadda Starhouse-ka lambarada kala duwan ee shaashadda kaaga muuqda ee Dar es Salaam Bank, Dahabshiil Bank, iyo Dahab iyo Saadka.